wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliland mudane boos Mire Maxamed ayaa kormeer ku tagay garoonka Lamsey ee kubadda cagta ee magaaladaasi Burco oo ay ka socoto shaqada dhagaysta rooga cagaaran waxana kormeerka wasiirka uu ku maray garoonka ugu warbixiyay injineerka shirkadda gacanta ku haysa garoonkaasi ee Habboon Construction iyo sidoo kale sidwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliland ayaa isaguna sheegay in hawshan ay tahay mid muhiim ah isla markaana ay ka go'an tahay wasaaradda sidii loo dhameystiri lahaa hore waxay uga soo shaqeysay garoomo wadooyin iyo dhismayaal badan oo kala duwan maanta waxaan joognaa garoonkii Togdheer Burco karoon maanta insha allah shaqadan aanu hayno insha allah waxaan rajaynaynaa inaanu shaqo wanaagsan qabanno gobolka Togdheer waa gobolkaygii waa garoonkaygii waxaan rajaynayaa inaan insha allah tacaala aan intii aan u dadaali karay karaamkayga insha allah aan aad iyo aad ugu dadaalo iyadoo garoonkii Burco ay ka socoto shaqadii roogdhigista shirkadaha gobolka Togdheer waxa iyagana ku buurinaya inay qurxinta iyo gacansiinta garoonkan Burco ay ka qayb qaataan sidii intii dhamaystiran ama qololaha ahaato ama qurxin ahaato ama sijeedka marmarada la dhigaya ahaato ee biyo mareenka waxaan leeyahay waa inaad ka qayb qaadataan iduguna qurxinta madaxweyneena jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu dahfuray garoonkan roog dhigista mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahadcelin lahaa sida ay shaqadu socoto oo madaxweynaha qaranka Soomaaliland hormuudka yahay sidii dhalinyarada kor ugu qaadi lahaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirkiinan oo aad iyo aad nagu qiimo badan oo qaranka Soomaaliland ugu qiimo badan siduu u dhaqaajiyey waxqabadka iyo dhalinyarada iyo garoomadaba waan uga mahadcelinaynaa wasiirkayaga Simaaba sida dhaqsaha leh ay shaqada u gudanayaan iyo ay dadaalka ugu jiraan waxaan kaloo runtii halkan ka codsanaysna in budgetka ugu jira miisaaniyadda wasiirka Sacad in si dhaqsaha lagu soo daayo garoonka si uu isu raaco oo dhismihiisana uu garab socdo runtii in qaybtan rooga biricda socota bilayarka taasoo runtii noqonaysa inaan qaybo dambe gelin garoonka taasna insha allah bismillaahi kariim oon dabagalkeedan ku haynaa annagu xildhibaanada runtii dabagalkiisa ama jeegankiisa waanu nahay shaqaduna aad bay nagu socotaa waanu kaaga mahadcelinaynaa inta dhimana insha allah bismillaahi kariim waynu ka dabageli doonaa waxa maanta sharaf noo ah inaanu joogno garoonkii Lamsey Stadium ee Burco oo roogii la dhigayo qaybihiisa kale dhismuhuna insha allah bismillaahi kariim ay si degdeg ah noogu bilaabmi doonaan waa waxqabadkii xukuumadda Muuse Biix Cabdi oo hormuud anaga ka wasaarad ahaan noogu yahay wasiirku inaanu hawshu hal kolba halkay marayso aanu indhaindhayno oo aragno oo arkaysaano rooga maanta yaalla waa roog standard ah shirkadda dhisaysana waa shirkad aynu ku kalsoonahay shirkaddana waxaanu doonaynaa inay hawsha si fiican oo mugli uga shaqeyso oo ay laban laabto ka waxaanu uga baahanahay inuu sidii uu garoomada hore soo hagaajiyay si ka sii wanaagsan uu garoonkana u hagaajiyo saakaalka waxaanu soo wada marnay inaanu sii eegno sida uu socdo dhigista rooga garoonka Burco taasoo ahayd ballanqaadyadii madaxweynuhu markii hore galay markii dambena isaga laftiisu uu bilaabay fidinta ama si uu yeelateen iminkana halka wanaagsan inoo maraysa waxaan filayaa inoogu dhammaanayso si aad iyo aad u wanaagsan waxaan kaloo ku boorinayaa xildhibaanadan loo xilsaaray dowladda hoose ee ciyaaraha oo weliba xildhibaano aad loola shaqeeya oo ku wanaagsan taagan Bidhi Cabdirashiid labaduba waxaan filayaa inay qaban doonaan inta iyagana ku beegan oo ay biyaha laga sii daayo garoonka meel biyuhu ka baxaan uu helo degdeg u helo intaan roobabku iman rooguna uu degdeg looga dhammaystirmo sida ay shirkadu loo ballan qaaday annaga iyo wasaaradda maaliyaddaba si degdeg loogu soo deyn lahaa inta kale garoonka ugu jirta dhismihiisa si uu mar keliya isku wada raaco oo ilmaduna u helaan meel ay ku ciyaaraan maxamed matan gabalaax aerial tv burco